madaxa booliska magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ingiriiska ee Birmingham ayaa sheegay in weerar uu fuliyay nin ku hubaysnaa midi uu ku dilay hal qof, laba qof oo kalena uu soo gaarsiiyay dhaawacyo culus. Sida uu sheegay madaxa booliisku, ninkan ayaa weerarka la beegsaday dad marayay afaafka hore moolka caanka ee Karakoram. Master Steve waxa uu sheegay in falkani uu yahay mid aad u naxdin badan, waxaana uu ka gaabsaday in dhacdadan ay xidhiidh la leedahay weerar argagixisood, balse waxa uu sheegay in ay baaritaan ku hayaan isla markaana ay gadaal ka soo sheegi doonaan. Duqa magaalada West Mainland, Andre Street, oo isaguna dhacdadan ka hadlay ayaa ku tilmaamay dhacdadan inay u muuqato mid xidhiidh la leh kuwa hore uga dhacay gudaha dalka UK, waxaana uu intaa ku daray in ilaa hadda aanay fahmin macnaha ujeedada uu weerarkani xambaarsanaa, balse waxa uu sheegay inay ka warsugayaan baaritaanka ay ciidamada booliisku ku wadaan dhacdadan. Gudaha dalka UK waxaa kor u kacay sanadkan ugu dambeeyey weerarada loo adeegsanayo midiyaha, kuwaasoo lala beegsanayo goobaha ay dadku ku badan yihiin. Bishii Juun ee sanadkan ayaa ahayd markii nin ku hubaysnaa mindi oo magaalada Reedenburg uu 3 qof ku dilay, 3 kalena ku dhaawacay. Inta badan baaritaanada ay ciidamada booliisku ku sameeyaan dhacdooyinkan ayaa lagu sheegay inay yihiin kuwa ay fuliyeen siyaad xiriir la leh kooxaha xag jirinta ee ka jira dunida. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya oo kaliya oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24